السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Horseed International University, gaar ahaan ardayda aqoon darsiga ku dhigato jaamacadda mise distance learning-ka, waa mar kale iyo macalinkiinii Faisal Cabdullaahi oo maanta mar kale inii dhigi doona maadadii Epidemiology 2. Waxaa nasiib aan u yeelanay inaga oo dhan idinkii anagaba inaan qaadano maadadii Epidemiology 2 oo ah markaan soo dhiganay Epidemiology 1 oo ardayga soo fahmay. Ayaan waxaan rabnaa maanta inaan qaadano 2. 2-na wuxuu noqon doonaa jabtarada ku jira dhammaan jabtarada ka sheekayn doono shaqada saxda ee Epidemiology-ga uu qaban doono. Waxaan soo qaadan doonaa jabtaro wax ku ool ah oo dhaxalgal ah, kuwaas oo tilmaami doono ardayga inay u jiheeyo inuu maanta iyo beri dambe samayn karo tijaabooyin experiment waxa la yiraa, tijaabooyin uu samayn karo. Insha Allah, waxaan jeclaan lahaa ardayda inay maadadan aad u dhegeystaan. Maadadan waxaan samaynaynaa jabtar jabtar baan u duubaynaa. Jabtar kasta markaan duubno waa idiin seef garaynaynaa. Buuggan waa buug waayo, buug kooban oo aad u fiican, waa buuggiiyaan dhammaynaynaa isagoo jabtaradiisa la duubay iyo buuggii oo nool oo PDF-na waan idiin soo dirayaa. Waxaan hubaa xaggayga in baahida xaqabtay doono. Maadada wanka waxaa la yiraahdaa Epidemiology 2, gaar ahaan second edition. Buugga wuxuu ahaa buug badan ahayn daabacaddii mise xirmadii saddexaad labaad. Magacaygu waa Faisal Cabdullaahi, ina salaad weyaan. Waxaan ka bilaabaynaa jabtar 1, wuxuu ka hadli doonaa natural history of disease. Waxaan ka sheekayn doonaa sooyaal ahaan sooyaal waxyaalaha inta badan cudurka uu ka yimaado. Eriga marka natural waxa noqonaysa history, sooyaal dabiici ahaan waxyaalaha inta badan cudurka. At this point markaan ka hadlayno, we have learned, waxaan halkan ku baran doonaa how diagnosis, sida wax loo baaro, and screening, iyo sida wax loo screen. Diagnosis and screening has a difference. Screening test waxaa la sameeyaa, diagnosis-na goorma la sameeyaa. Labaas erayba rabnaa inaan dul istaagno. Diagnosis waxaa la sameeyaa marka qof ku yimaado asagoo cabasho leh, sign aad ku aragtay oo calaamado jirkiisa ka muuqdo, mise signta misbaa ku aragto qofkii waxbuu ka cabanayaa, markaas wuxuu u baahan diagnosis in lagu sameeyo. Diagnosiska markaasa dhowr nooca diagnosiska loo qeybiya. Marka waa inuu noqdaa physical diagnosis oo qofka muuqaal ahaan loo baaro, oo jirka dhan, ogadiisa dhan, dharka laga dhigo la fiiriyo. Mise wuxuu noqon karaa historical diagnosis, qofka in taariikh ahaan lagala sheekeysto, historically la weydiiyo wuxuu soo maray, wuxuu ka cabanayo, saas lagu fiiriyo. Marna waxaa la sameynaa diagnosiska la samayn karayo in shaybaar iyo waxa la geeyayan. Screening-kana intooda waxaa loo isticmaalaa marka qof uu ku yimaado tusaale ahaan premarital marriage waxa la yiraa jiro, laba qof oo doonaya inay caraf yeeshaan mise isguursadaan, baa waxaa la rabaa marka ay ku yimaadeen ku dherhaana la baaro. Taas wax oo science waxay ka cabanayaan ma jiro, wax calaamado jirkooda ka muuqdana ma jiro, wax physical problemna ma jiro. Xubaan screen lagu sameeyo, primary stage la sameeyo, oo intayna isguursan kahor la baaro, sida hepatitis B iyo hepatitis-yadoo dhan, HIV-ga laga baaro. Something mararka qaarkood screening waxaa lagu sameeyaa isbeermada kore, gaba ninka shahwadiisa gabadhow ahaanteed oo kale misqaadan karaan, waqti misla falgeli karaan, waxaas dhan la fiiriyo. Screening waxaa kaloo noqdo marka la rabo qof in lagu shubo dhiig, blood transfusion la sameeyo, oo la rabo qof in lagu shubo dhiig ayadana sidoo kale waxaa la isticmaalaa in qofka screening lagu sameeyo intaana dhiiggan qofkan laga shubin, qofka kale aan lagu shubinna in la baaro. Diagnosis screen test in lagu sameeyo categories of sickness, iyadoo la fiirinayo qofka xanuunkiisa, ana health individualis iyo qofka caafimaadkiisa. When is a person to identify, waxaa la rabaa qofka in la cadeeyo having disease, miyuu cudur qabaa ama qofka wax cudur ma jiro. Question are resources, waa inay noqoto su'aal soo laabato mar walba taagan. How can characterize, sidee lagu kala astaameyn, lagu kala garan karaa natural history of disease. Natural history of disease refers waxaa lala xiriiya cudurkii unuu progression of disease, cudurkii progression of disease, progression inuu cudurku sameyn waxa layira geeddi socod, waa cudurkii
معناه معناه كده دمبيه حالة دي ان سي جيرس معناه معناه كده دمبيه وقف حنوك فيها individual over time in the absence of intervention سوى نقف كما كاسهيل واحد داوينا فرجلنا ما كان حلقة ده انت هدان ديب وفيرنا انت وحين نقول اسا معناه هذا انت معناه هذا وحين نقول اسا ان نجرى الهيسر وديس مركة لغاها اللاية على سمانية بروغرايسن او بيزيس بروسايسن على فيرنا ينحوذر كي معانا ومعانا كدام بيس وقف كي طريقة بروغريشن وحوى يعني انو عذر كي سي جيرو سي جيرو سي جيرو وقف كي عذر كي معانا ومعانا كدام بيس يلعيو وقف كي عذر كي معانا ومعانا كدام بيس حنون كي سي دلون سي دلون ايو وسي بابين ايو أسا وقف كي واي absence intervention and treatment واحد داوينا بس حكارتا لان دي for example untreated infection with HIV هدي انا لداوينين عابق HIV كوسس وسبب دونا ان سبيكتم كلينيكال بروبلم اللي بعت عاف ما درو سبب دونا ان بيجانين ذا تايم وقت او بيجانين ذا تايم اف اكسبوجر وقت او قدر قد على قفكنا ديتيرمينيتين هدان للبابين اتش اي اي دي سك هدان للبابين يو شود دايت بوكينيا ان هدي ما كان تيرمينيت لو سمينو ان قدر لا دغالمين للبابيو ولا لا دغالمين ولا لا دغالمين تيرمينيت لو سمينو قف بعدين قفتو ودنتو If recognized هذانا قانصني that I have 10 years or more than قفك إنك بدن تمان سنة مثلا وحكة بدن دو أي ديسكيس ديفلوبت ويهي أفكس باشا نوكو قدع يعني لو تبعت تمان سنة وقال قفك معانا معانا كده مسبيل القواسي بدن يعني and money if not most هذي إنك بدن the disease have characteristics natural history of مكان فيرين إن عدر كان دبيعيهان the time frame specific manifestation وقت وعدر كوف ديسكيس قدعي I vary from individual to individual. أيضا الله فينا قف بقف. Many factors factor up on back in can include وحكم ذا immune status of individual that نقف كنت فعيس ويعمل ونكسن. هذيك رقف كأنه تمام سنة كورة إيريس كبعي لكن ويلي إيريس كجرو وسنصاب بحين علشان صاب تنحاويين دفاع دي ونكسن. Natural history of disease are influenced by وحيالها أو فعمين تقول إيه اللو تعالي كان وحكم ذا in preventive لغو هرتغو ايه ان لسه ما واحد لو يقان ربيوت ماشي ما تقول الدواء لو اسعو في عن لو ده حالنا ولا لو حالو ومركز مدن ان لغا حالو نجل نسر اف ديسيس ار انفلونزا دو حمر ربا فاهمين كو يالان كرمس لو ورسي كرا ان لو ورتو صوف كلا افر بالو قيمة نجل نسر اف ديسيس افر بالو قيمة مركزان نجل نسر اف ديسيس نقال لو قيمة افر كونكوات مهم هيرين state of sustainability مرحلة دقو لانشان مرحلة دان ومرحلة قفكو وتاغين يحي ان عذر كي ودلو دو وحالي اكتر تبيني تو حاكمي دا وح تلالا ونو سن هيلين بو تلالا من هيلين قفكستو عن تلال هيلين قفكستو عن تلال هيلين ونو قولي هين عذر كي دلو دو ومسو دلو ستيج كي كل حالي قان ستيج برسوتمايت بوال ستيج كان قفكو عذر كي وقود عاي لكن وحسن تماي تجمع العرش ملا لو كنت جرى صب كلينيكا اللي زي سوينا عفوا قدرت واقوى لكن ولي استعمي هي عرش اللي كم صار stage نوع اللي راي stage of clinical اللي زي سوينا و stage كسر بحاله ما كان وقفي على عمله هي عرش اللي كسر بحري أو على عمله هي عذر كان هو كم مغدان حنوم بدن وطبنايا سيدا دراد المكان وقفوا جرى مرحلة أباها داوين مرحلة دان صدحاد يكون هو جامد دونتا هدي لا داوي ان دبو حنون كي وماشي كبا دي كلام حكيني دونتا ان قفكي سامين كو يلا ستيج اوف كلينيكال ديزيز ستيج اوف اوت كم كلينيكال ديزيز عمرك مرحله لو قفكي ان لا داوي ستيج كم حال يرا دا ستيج وحال يرا اوت كم حال يرا عمرك قف عذرتي وكو دعي كدي اي ماذا ان قفكي ريكورد بري عذرتي كداوو in disability qofku cudurku u curyaamo in qofku cudurku u dhinto afarta marxaladood ay la yaqaanaan stage ka ugu horeeya wuxuu ahaa state of stability this stage can the disease has not yet developed wuxuu cudurku ma soo bixin oo ma sameeyin wax la yiraahdo kolac but like in the ground has been laid by the present wuxuu cudurku u jiraa
فاكتورز ذات فافورز اكرنس فاكتورada ka qayb qaadan kara inuu dhacana waxaa ka mid ah qofka hadduuna la tallaalin, ilmaha haddaan la tallaalin waxay u nugul yihiin oo sustable u yihiin in jadeeco ay ku dhacdo. Waa sax inu kastoo aan la tallaalin wuxuu u nuglaan karaa in jadeeco ku dhacdo. Stagekan labaad waxaa la yihaha bursostomatic, waxaa la yihaha subclinical clinical disease la yihaha. Stagekan wuxuu ka hadlayaa no mystification of the disease, marxaladan maaha marka qofka cudurkii wax baaritaana aanay jirin, but lakin the pathogenic dance, lakin cudurku wuxuu sameynayaa jirka ayuu wuxuu ku sameynayaa inuu maalinba maalinta ka dambeeya jirka uu bedelo. Macnaheeda haddaan jilcino waxa weyaan maalinba maalinta ka dambeeya jirka ayuu kusii badanayaa, xubno ka mid a jirka ayuu dhaawacayaa, xubno ka mid a ayuu jirku daciifinayaa. Marka waxaa la yaqaanaa pathogenic dance, cudurku wuxuu ku jiraa marxalad isbedela. Wuxuuna cudurkii markaasi sameynayaa inuu buriyo jirkiimarka waxaa loo baahan yahay cudurkii in la baaro iyadoo la isticmaalayo saynka calaamadihii lagu arkay. Waxaa lagu baari karaa calaamadihii lagu arkay ana saynta mis iyo cabashadii qofka uu ku sheeganay, laakiin ha cawdo cabanin, the disease cudurku weli ma soo bixin, the disease are not benign. Qofka marka saana saynta mis weli lagama arko. For example, waxaan baarnay antibodies against HIV, qof baa waxaan ka baarnay HIV ka fiirinay oo baarinta la healthy person caafimaad qabo ayaan baarnay. Markaan baarnay tusaalahaan adoo kale kasoo qaad class xasida dhigisanay adoo kale waxaan isku ogeyn ba HIV lagaa baarnay, haddii lagaa helo waxaa dhihi karta odan isku ogeyn lagaa baaro lagaa helo. Waxaan dhihi karnaa markaas, dhihi karnaa qofkan cudurka uu ku dhacay waana laga helay. Laakiin marka hore wuxuu aaminsanaa qofkan inuusan wax cudura qabin, xaaladiisa caadi tahay, wax saameyn uusan jirin, saas isaga aaminsanay belief, saas aaminsanaa. Laakiin health person ayaa la baaraya, salaha adoo u baxay inaad qof dhiig u shubto ayaa lagu baaray cudurkii laga helay. Marxaladaas maxaan dhihi karnaa marka waa bursostomatic, waa cudurkii marka jirkaagu uu jiray sameynaya jirkii uu burburinayay, laakiin nasiib umuusan yeelanin inuu weli difaaci ka adkaado, weli jirkii ku jiray, marka waa laga heli karaa. Waxaa ka mid a over intestinal parasite, ilmo yar ayaa saxarada laga qaaday over ugxan ayaa intestinal parasite waxaa laga helay xiidmayaalka, the stool of parent health gildare marka la baaray qof caafimaad qaba cunugaaga yariiska iska caafimaad qaba waxba arkin saxaradiis qaata xalay gooryana ku jiro. Bursostomatic subclinical stage, myelid wuxuu ku hogaamin doonaa stagekan labaad saddexaad la yaqaana clinical stage or my sometime mararka qaarkood waxaa dhihi karta recovery qofkii inuu kasoo kabto asagoo qofkii calaamadihii cudurkii ay jiraan weli jirkiisa ku jiraan, waxaa dhihi karta awoodda difaaca jirkiisa awgiis inuu cudurka iska baaboo. Mar qaarkood waxaa dhihi karta oh developed sign and symptoms, wax cabasha iyo calaamada unsan qofka ka sheeganinba. Marxalada saddexaad waxaa la yihahdaa clinical stage weyaan, this stage can person has developed sign and symptoms, markaan qofka waxaa u arki karaa astaamo iyo cabashooyin baa lagu arki karaa. The clinical stage different disease different duration, marxalada cudurku xaalada cuduradu marxaladahoodu way kala duwan, yani cuduradu way kala duwan yihiin, iliriskooduna kala duwan yihin, ergan hala xidiiya arday cuduradu waxay sameeyaan different disease, cuduradan kala duwan oo duraa different duration, iliriskooduna kala duwan yihin, different disease haddii cudurada kala duwan yihin, haddii jadeecata ADC qaaxayata wax allaala habitats yihin, cuduro difference maaha cuduradaas different duration, xilliga uu qofka jirkiisa kasoo baxayo qofkailhuriskoodan kala duwanyihin, severity and outcome darnaanshadooda iyo marxaladoodan way kala duwan tahay. The outcome stagekooda wuxuu noqon karaa recovery qofki inuu kasoo kabto, disability qofki inuu curyaamo or diet mise qofki inuu dhinto. Example hadaan soo qaadan common colly hargabku a short waa mid iska kooban ana mili clinical stage marxalada daaweyntiisana way yartahay almost everyone had iyo jeer qof walbana recovery quickly si dhaqso looga kabanaa das waa, laakiin booliyadu hasafiya clinical stage marxaladeedu waa adag tahay and many patient develops bukaano badanna paralysis way curyaamaan because bikamis waxay noqdaan disable, disable waa taqaana kugu curyaamo for the taste for the relief inta noloshooda ka hartay kugu curyaamaan. Rabioska as relatively short uu kooban yahay but lakin severe clinical stage one very severe clinical stage one kan waxyaraan fiiriyo anaana booliyadu
waa clinical waa safiya clinical stage laakiin qofkii wuu curyaami karaa. Kan waxay tahay clinical stage qof maxaa dhihi karta inuu u dhinto diabetes macaanka oo diabetes mellitus waxa la yaqaan sonkortu has a relatively longer clinical stage marxaladda way dheertahay an individual result diet qofkiina wuu dhiman karaa if the patient is not properly treated dan si fiican loo daweeyo. Marxaladda ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa stage of outcome baa la yidhahdaayo waa marxaladda qofku ka imaanayaan stage of outcome waxa weeyaan waa qofku wuxuu noqon karaa the recovery inuu wixii kasoo kabto disable disability inuu qofkii wixii u qiyaamo ama dhaif some disease qaar ka mid a cudurada running the course dan waxaa dhici karta qofkii that resolves completely si dhammaystiran uga kabto or by treatment recovery markii daawayn la siiyo. Dhinacdaris kuwa qaarkoodna dee disease ku darkay maarisalt waxaa dhici karto visual defect inuu geysto saameyn defect waa taqaan soo dadada qaarkood waxaa dhici karta defect inuu ku geysto salaan erga defect waxaa la yidhaa in qofkii inuu noqdo qofkii yidhaa ture dhegey goobe lafadhuub waxyaala cudur qaarkood in lagu bixiyo defect waay ana lifin the person dadka qaarkoodna waxa uga tegi karaa disable inay curyaamaan short and long duration xilli kooban mise xilli gaban hadday dadka qaarkood stroke ku dhaca waarta dikar ku dhacay hadday karto gacan iyo lug inay dhacdo oo sanado badan uu curyaamo mise iska soo kabto qaarkood still the disease will end dike qaarkoodna waxa dhici karta weli cudurka inay disability limitation curyaanimadu markuu curyaan noqdo waxa kamid personal activity waxay yaraanaya qofka hawshiisa yaraanaysa qofku markuu disable noqdo limitation waxaa yaraanaya personal activitiesa yaraanaya sidoo kale waxaa la rule of a parent which ends mushaarkiisii dhammaanta curyaant oo shaqaalaha ilahay baan kuu dhashay ka warnaya kusiinaya waa aragtan amalan soomaaliya iyo afrikaba shaqadeeda waa inta addimahaa waxoogan yihiin wa waxaa dhihi karta qofka haduu iska curyaamo inuu meesha ka baxa example dan soo qaadana mishanta my recovery waxaa dhihi karta qofka inuu si degdeg a oo kabto from common colliga colligan waxaa dhihi karta qofka inuu disabel u noqdo manajatir sidoo kale waxaa dhihi karta qofka inay indhaha tirto mise dheglaan ay dhigto deafness and blindness loo yaqaana manajatis my also result waxay keeni karta waxa la yihahdo ay keeni kartanane dif natural history important waxyaalaha ugu muhiimsan oo several reasons aqmed fast necessary to describe marka ku horeyso waxaa u wanaagsan inaan qeexno severity of disease cudurka darnaashadiisa saan u sameyno establishing the prioritizing oo kale u horumarino clinical service and public health program ko waxaa muhiima inaan sheegno keeba safiir ah si u helo mudnaan iyo waxa la yidhaha adeega caafimaad second waxaa kamid a the patient community of then access had iyo jeer waxaa fiican bulshada inaan weydiino inaan weydiino xaaladahooda si wanaagsanaynan the third establishment baseline inaan sameyno baseline oo natural history baseline waxaa kale wax karmaa inaan sameyno xarun dhaxaad aan xogta kala soconayno so that the new treatment becomes available si mar kasta loo heli karo daaweyn wanaagsan the effect of this treatment ina can be compared waxaan barbar dhigaynaa the current treatment firia waxaa lais barbar dhigayaa new treatmentiga hadda la helay iyo waxaan barbar dhigaynaa iyo currently treatmentiga haddaan isticmaalayna arki doona casharkeena hadhow isi doonaa mar walba waxaas barbar dhigi doonaa new treatmentiga hadda la helay iyo current treatmentiga prevents the disease from akinisan uga horto qodobka afraad waaye qodobka shanaadna waxaan sameynaynaa qodobadan oo assessment inaan sameyno qiimeyn balaan inaan sameyno qorsho preparedness inaan u diyaar garowno response waxa la yidhaahdo inaan sameyno waxa la yidhaha jawaab celin jawaab celin mataqaanidana in cuduradii qaarkood laga soo jawaab celiyo oo clinic oo la sameeyo cudurada saameynta ay leeyihiin in la sameeyo okay furthermore different types of tribute waxaa jira habab kala duwan oo lagu daaweyn karo mise looga hortegi karo are available for given disease we wanted to able to comparable waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno effectively steba ugu wanaagsan therefore allow such as comparison inagoo markaa sameynayno isbarbar dhig we need to now waxaan u baahnaa inaan ogaano natural history that particular disease inaan ogaano cudurada sida ay yihiin akon preclinical state face iyo waxaa loo yaqaanaa clinical face outcome saddexaas cidiyo arday preclinical phase waxaa markuu marxaladda qofka uusan u baahnayn daaweyn preclinical waxaa ka mid a waa biologically onside of disease waa marka qofka onside of diseaseka uu weli soo bixin waa biotologically waa markii cudurka incidence of disease qofka saameynayo intaasi waa preclinical calaamadan inta ku taalo kuwan oo sign and symptoms of disease marka calaamadaha iyo cabashada soo baxaana stagekan kale ku gudbinaya
falaartan cagaarka intan waa briclinical san ansanta miska ugu dhaxeeya san ansanta miska markay qofka kasoo baxaan sick medical care wuxuu u baahan yahay daaweyn diagnose wuxuu u baahan yahay baaritaan sick medical care wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad diagnose wuxuu u baahan yahay in qofka la daaweeyo b kana wuxuu u baahan yahay treatment outcome-ka wuxuu noqonaa marka in cure in qofkii la daaweeyo contor in la xakameeyo cudurkii laga xakameeyey in qofkii uu curyaamo in qofkii uu dhinto marxaladan waxaa la yihahdaa sustainable of disease frame timeline timeline waa kan stage of stability or exposure pathological change waxa ay waa subclinical disease kuyaan inta waxay noqonaa san unsanta miski falaarta martiyo clinic usual diagnosis markaas marka la rabo in la baaro ma clinical disease doorkood lagu sameeyo waa the progress begins with overpopulation marka cudurka la bilow cudurka bilowgiisa waxaa loo baahan yahay in factor the sufficiency of disease progress and begins stable in waxyaalaha dadka u nugul laga hortago from example infectious disease exposure microorganism marka qaar ka microorganism ma aragtadu cancer ku exposure is my factors factor badan ee initiating process in clinical waxaan sadex waxaa ka mid ah tobacco smoking oo kale waxay keeni kartaa lung cancer after the disease process in has taken marka cudurka geedi socodkiisu la arko pathological changes dan akar isbeddel la u dhaco without individual being aware qofkana wax ay gelin la siin the state qofka subclinical disease buu gelaya haddii qofka inta cudurka waxba la siin the expanding from time exposure onset of disease usually occurred on an occupation period for infectious disease and a latent period of chronic disease duration of the stage xilliga marka lagu jiro waxaan oran karnaa qofka symptomatic waa oo no symptom ma laha and in apparent waxaa kama muuqdaan the period my brief secondly waxaan rabnaa marka labaad inaan bixino hyposensitivity waxyaalaha qofka aadka u xasaasiyin karo toxic reactions waxyaalaha sunta and long indicate clinical even the single disease the characteristic incubation period kood wuxuu noqon karaa for example typically periodka tusaalan qofka hepatitis A buu qabaa waxaa dhihi karta qofka hepatitis qaba in 7 days kadib la arko let okay intan waxa ku qoran shaxdi waa clinical disease qof kasoo bixi karo intan idinka akhrisan doonaa insha Allah.